guddiga mucaaradka ee wadani ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddu albaabada iskugu dhufatay xarunta ugu weyn ee xisbigaasi ku leeyahay gobolka Gabiley. Maxamed Cabdillaahi Uurcad, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani, oo arrintaasi ka hadlay, waxa uu yidhi: Gabiley si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, oo hanshabaad iyo cagajugleyna, ayaa ciidankii qaranka xafiiskii wadani loogu wareejiyey, iyadoo muwaadinkiina uu ka kireeyey nootaayadiina ay kala qorteen. Waxa la wax ka dhibanina aanay jirin, muwaadiniinna ay yihiin dalka leh xaqna u leh, cidina aanay u diidi karin. Waxaan xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaba uga digaynaa oo aanu leenahay si degdeg ah uga qaadaan ciidanka ay ku xeereen. Hadday ka qaadi waayaan sharci darrada xisbiga wadani, marna ma aqbalayo wax walba ay ku kalifaysana. Yeeli maayo wax sharci darro ah iyo cagajugleyna in kulmiye iyo xukuumadda isku duubani ay sameeyaan, kana aqbali mayno. Leenahay walaalayaal, dalku wuxuu ku wanaagsan yahay, dadku yahay xisbiyaduna ay xisbi ku yihiin, waa nidaamka. Kulmiye nidaamka u soo noqdo. Calamada iyo xafiisada uu xiraayo ee wadani leeyahay ee ku yaala qoyta balanballe la siiye, iyo kuwa Gabiley ciidanka ay ku wareejeenba, waxaan leenahay si calamadiina halkoodii ha ku celiyaan. Waa calan qaran ku leeyahay, waa xisbi qaran wadani sida uu yahay kulmiye ama u ciday u tahay xisbi qaran buu xisbi qaran u yahay. Xisbiyadana halkii ha ku celiyaan. Calana dejisaanayd iyo codayn maayo, waxay la tahay sidii udub u sabirtay inuu kulmiye u sabro. Maxamed Cabdillaahi Uurcad sida oo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu ay olole ugu jiraan sidii xisbiga kulmiye uu soo bixi lahaa. Waxaa iyaduna soo baxaysa in olole maareeye agaasime wasiir cid walba oo xukuumadda shaqaalihii dowladdu uu si toosa ugu jiro olole, oo uu ka ololeynayo bari iyo galbeedba. Madaxweyne ku-xigeen kuna amar bixiyey, laakiin amarkii aan la raacin. Maxamed Cabdillaahi Uurcad geesta kale waxa uu ka hadlay in waqtigani aan shaqaalaha dowladda wax mushaarada la siinin. Waxa kaloon ka hadlaynaa shaqaalihii dowladda oo iyaguna runtii in ka midii ilaa iminka aanay qaadan mushaarkii, oo wax kala daayo mushaarkii yaraa in waxba u goynayn. Xukuumaddu sicir bararka ay dul saartay ee ay baabiisay, haddana wixii yaraa maxaa ahay koobka shaaha goyn lahaa, ilaa maanta ragga qaarkii aanay qaadan. Geesta kale Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee wadani ay wax xafiisyaha ka hor istaageen amaba ay ciidan dul dhigeen. Waxaanu wasiiru dowluhu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Anagu xukuumad baanu nahay, dalka waa u adeegaynaa. Xisbi aanu ahaano oo kulmiye anaga ha naga dhasho, waanu taageersanaano, waanu la shaqeyn. Laakiin xisbiyada xukuumad ahaan waanu la wada shaqeynaynaa, sistiman baanu ula shaqeynaynaa. Qalbaal la naga xidhay, yaa qalbaal la naga qaaday, yaa qalbaal. Dee anagu magaalada xisbiga kulmiye soo karaya inuu ka helo magaalada muxuu ahaa guri, wuxuu u doonto guri karaysana meesha ma taalo. Ninka ereyada lahaa ujeedadu ka lahaa isagaa sheegay, waan inu ogaan doonaa. Sababtoo ah ummadda fidna lama dhexdhigo, dhibaato lama dhexdhigo, aan meesha oolin. Anigu waxaan qabaa aqalbaa laga horjoogsaday. Sababta looga horjoogsaday, loo diiday, haynoo babayaamiyo, haynoo cadeeyo, ma ninkii ilaahaba u diiday oo yaadeer kaa kareen maayo. Markaasu meel kale la doonanayo, waxyaabaha caynkaasaa jira laga yaabaa. Laakiin annagoo kulmiyaha kaa qaaday dee odhan kari maayaan. Laakiin wasiir, waxaa la sheegayaa inay dadka, tusaale ahaan dadka ka kireynaya xisbiga, inaad cadaadis ku saartaan, inay ka saaraan oo adidku dowladaha dabada ka riixaysaan, warkaasi ma jira. Maxaa nagu kalifay adeer? Xageed ka keentay aad u taha? Ma hayno warkaasi, nagamana suuro geli karta dee adeer. Haye, taa ku biyacab. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.